ciyaar TFA Cup-ka ay ku guuleysatay Manchester City ayaa aad iyo aad u xiiso badan ayay ahayd. Inkastoo qaybtii hore kooxda Chelsea ay fursado heshay, fursadaas ay heshana uu ka beerdiriyey ciyaaryahankii Jackson, kaasoo nambarka 9 uga dheelaayay oo gool dhalintiisa ay aad iyo aad u liidato. Qaybtii horena ciyaar isku dhidhow ayay ahayd, laakiin Chelsea inay gacan sarreyso ayaad u malaysaa. Si kastaba haatee, markii la isku soo noqday, ciyaartii meeshiidii ayay ka bilaabatay. Hase yeeshee, kubad oo Balma uu ku gamay oo goolkulaad aan dhehe loo dhigay waxa loo yaqaan bulsiyonka ayaa Grealish gacanta ku taabtay, laakiin hase yeeshee waa laga diiday goolkulaadkaas. Si kastaba haatee, City ayaa xoog la soo baxday qaybtii dambe, khaasatan markii Doku la keenay oo dhinacaas bidixda oo aad iyo aad ugu socday culays xoogan uu ku hayay. Ugu dambeyntiina kubad oo Doku soo galay uu siiyey Kevin De Bruyne ayuu xarqin Zaytomka soo dhigay, taasoo uu dhaliyey ciyaaryahanka Bernardo Silva. Cityna markay goolka dhalisay aad iyo aad ayuu xoognayd, laakiin isku soo duudub Chelsea sidii hore way ka fiicnayd oo ciyaar isbiirida oo aad iyo aad u fiican ayay ciyaaraysay. City lafs anteeda ciyaartii ay soo bandhigtay, ciyaartii Real Madrid ay la dheelaysay ma aysan soo bandhigin, laakiin weli awood ayaa ka muuqatay oo aad iyo aad u fiicnaayeen. Waxa weer celinta dhahana aad iyo aad ayay iskaga ilaalinayaan, khaasatan qaybtii dambe. Chelsea-na waxaan qabaa inuu tababaraha Pochettino oo haysta meel uu ka bilaabo. Haddii aad fiiriso ciyaartooyda maanta sida ay u cayaareen iyo sida ay u fiicnaayeen difaacooda iyo dhexda, Concedo iyo ciyaaryahanka Fernando laftigiisa aad iyo aad ayuu u dheelay. Marka waxaan qabaa Chelsea inay haystaan meel ay wax ka bilaabaan, laakiin Balma maanta waxba muusan dhalin kooxdiisii. City inuu wax ka dhaliyeed kubad fiican ayuu ku helay oo xarqin Zaytomka, laakiin waa laga qabtay. Cityna hadda waxay ku dagaalamaysaa laba koob. Waxaa loo maleeyaa in Manchester United ama Coventry mid soo adkaatay inay la dhisho, laakiin waxaan qabaa labada Manchester inay final isla dheeli doonaan sida sanadkii soo socoto. Pep Guardiola ciyaar ciyaar ugu soo horeyso wuxuu ciyaari doonaa Khamiista, Brighton ayuu la ciyaari doonaa, kadibna Nottingham Forest ayuu la sii ciyaari doonaa. Laakiin Arsenal iyo Liverpool waxay haystaan fursad ay laba ciyaar ay ku sii ciyaaraan intii City FA Cup-kan ay ku mashquulsan tahay. Pep Guardiola aad iyo aad ayuu ugu farxay finalka u yimaad, waxaana ka go'an koobkan FA Cup-ka inay qaado. Sida ay ku socotana hadaa fiiriso inay qaadayso ayay u badan tahay, laakiin isku soo duudub Chelsea ma dhihi karo maanta ciyaar xun ayay soo bandhigtay. Inkastay kaalinta 9aad Premier League ay ku jirto, haddana waxaan qabaa Pochettino maanta inuu u ekaay meel uu wax ka bilaabo inuu haysto, oo sanadka dambe Chelsea waxaan qabaa say maanta u deeshay hadday usii deesho inay meeshaas ay meel imaan doonto sanadka soo socda. Cityna waxaan u maleyn doonaa labada koob inay isku hayso qaadi doonto, ayaan u maleyn doonaa ciyaarta ay soo bandhigeen iyo awoodda ay leeyihiin Chelsea marka fiiriso.